kooxaha kasoo horjeeda nabadda iyo deganaanshaha deegaankan, kooxaha abaabulaya xukun xoog lagu qabsado, kooxaha abaabulaya oon u aabo yeelaynin dhiigga dadka daadanaya, kooxaha isu soo abaabulaya inay iftiinka demiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug u shidan, inay demiyaan nolosha iyo wadajirka dadkan ee Soomaaliyeed ee halkan ku nool, kuwaas falalkaas noocaas samaynaya arrimahooda ayay ahayd maanta kulankeenna aan ku saabsanaa. Waxaana rabay inaan halkan runtii dhowr qodob aan ka sheego ama dhowr qolo aan kala hadlo. Midda koowaad waxa weeyaan dadka abaabulkaas ku jira, anigu dee runtii aan dhihi karo waa nabadiid, macno kale iyo magac kale u yeelan karaan ma jirto. Dadka nafta waxaa cadow u ah qofka goynaya, waxaa cadow u ah qofka nolosha u diidan, waxaa cadow u ah qofka inay noolaato hortaagan oo isbaarada u taalla cadow ah. Maantay cadow uga darani ma jiro deegaanada Galmudug kuwa doonaya iyadoo shabaabkii lala dagaalamayo inay dadkii dhabarka ka toogtaan, kuwa doonaya inay waxa ay rabaan iyadoon la aqoonin. Waxaan u malaynayaa laba sano ka hor ayaan hoolkan inagoo joognaan aan halkan ka hadlay oo aan dadka Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba kala hadalnay, oo ay ahayd hadalkeennii hal la sheego waxa ay rabaan iyo waxay ku qancayaan iyo meeshay ku dhammaanayaan iyo goortay dhammaanayaan. In ziyaaradii culimada iyo khayrkii iyo wanaaggii lagu bedelo dhiig in la daadiyo, in marmarsiyo laga dhigto Sheekh Yuusuf Dareed ziyaaradiisii, gogoshiisii iyo xilligiisii dadka Soomaaliyeed ay isugu wada imaanayeen oo ay maaragtay munaasabaddaas qiimaha leh inay u bedelaan mid dhiig lagu daadiyo, inay u bedelaan iyagoo culimadii ah dadkii fatwo khaldan ay u fatwadaan, inay dadkii dhiiggoodii isku baabi'iyaan marnaba wax la qaadan kara ma aha. Tilaabada ay ku dhaqaaqeen nimanka odayaasha ah ee siyaasiyiinta ah, anigu ma dhahayo culimo waaye, laanna culimada muwaasafaaday leedahay tilmaamay leeyihiin, culimadu khayrkay ka shaqeeyaan, culimadu dadkay diinka baraan, culimadu dhiigga muslimka in la daadiyo hor istaagaan, culimadu wanaagga ummadda tusiyaan. Laakiin culimo ma aha qofka qoriga sita ee doonaya inuu dilo dadka, midka la socda dilaya, midka kasoo horjeeda dilaya, una maman inuu dadka dhiiggooda cabaka, anigu culimo uma aqaano. Shabaab kulama dagaashanin inay yihiin dad gaar ah oo cirka kasoo degay. Waa dad Soomaaliyeed, waa wiilasheenii, waa dad sheeganaya inay ahluddiin yihiin oo culimo yihiin, haddana dadkiibay dilayaan, dadkiibay qarxinayaan, dadkiibay baabi'inayaan. Laba tafsiir kalama qaadan karo qofka wax dilaya ee ummadda barakicinaya, ee ummadda qixinaya, kalarkuu raba iyo lownkuu raba ha ahaado. Kalama taqaano itijaahiisa fikrigaahi meesha uu ka soo jeedo. Haddii afcaashoodu ay mid noqdaan, isku mid ayaa loola dagaalamayaa, isku midna waa looga hor imaanayaa, cadow isku midana way noqonayaan. Galmudug maanta uma baahna cid burburisa, Galmudug uma baahna cid maslaxaddeeda iyo danaheeda hor istaagta. Deegaanada hadda uu xildhibaanku ka hadlayay ee Dhuusamareeb iyo maaragtay Guriceel iyo Matabaan oo Hirshabeelle ka tirsan, dadka joogana si guud ayay ugu jeel qabaan nimankan odayaasha ahi inay ku celiyaan godkii shalay ay ku hayeen, mugdigii shalay ay ku dhaxayeen ayay rabaan inay mar kale dib ugu celiyaan. Ma filaayo inuu ficilkaasi socon doono. Intaas kadib waan cambaaraynaynaa falalkaas guracan ee lagu waxyeelaynayo, laguna qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladeed ee Galmudug ka hana qaaday. Deegaanada Galmudug waayadii dambe furimo cadow ayaa ku furnaa, cadow ayay la dagaalamayeen ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug, in qoryo inta la qaato dhabarka xabad laga saaro waa mas-uuliyad darro, waa diin la-aan, waana qaran dumisnimo. Waxaan ugu baaqaynaa kooxaha diinta ku qaraabanaya dadka reer Galmudug sida micno darrada dhiiggooda ku daadinaya, amnigooda ku carqaladaynaya, nidaamka dowladeed ee deegaanadan ka hana qaadana lagu curyaaminayo inay ka waantoobaan. Waxaan idin leenaa walaalayaalow, haddii xil wax tarayo ama xoolo wax tarayaan, maamuladii dalkan iskaga dambeeyey ee dhowrka ahaa qolo waliba heshiis ayay idin kula gelayeen. Xoolo ayaad ka qaadayseen, xilal ayaad ka qaadayseen, mas-uuliyadda ayaa mararka qaar la idiin dhiibayey oo la idin lahaa adinku wax maamula. Ilaahay iimaanka intu ku geliyay. Intii hore dowladdii madaxweyne Sheikh Shariif ayaa heshiis la gashay, markay sii dhacaysa waad ka baxdeen. Tii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa in la gashay, markay sii dhacaysa waad ka baxdeen, dagaalad soo qaadeen oo dadka iyo deegaankaba dib ugu celiseen. Madaxweyne Xaaf ayaa yimid 120 mudane
iyo madax xukuumadeed iyo waxa laali iyo wixii mas'uuliyad ay lahayd galmudug ayaa gacanta inta laydin geliyaa laydin yira maamula galmudug asagana wadacad ayaad ku dirteen oo dadka soomaaliyeed ay dhammaantoodooda arkayaan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ayaa idiin yimid heshiisa idiin gal in la galeen xilal ayaad ku bedelateen baarlamaanka ayaa qayb ka qaadateen markii doorashada hala gelin la yirina waad ogtiheen wixii aad ka dhigteen inji iyo dagaalkii aad ku qaadeen galmudug walaalayaalow waxaan idin leenahay caqli waa idiin soo laabto haddii xil waxtaray ama xoolo waxtaray ummadda soomaaliyeed waa idiin soo tanaasushay jaanis ayaa la idin siiyey waxaan idiin soo jeedinaynaa dhiigga aad faraha kula jirtiin inaad ka waantoodiin dadkiinan aad dhinac ka raacdiin